Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sidii caadada ahayd Cali uu soo fariistay miiskii uu ku wada quraacan jiray ilmihiisa. Wiilkiisa oo garab fadhiyay ayaa shaahii gacanta si kama ah ugu dhuftay. Shaahii ayaa ku daatay, wuu xanaaqay, wuxuuna guda galay inuu ku qayliyo ilmihii yaraa. Xaaskiisii ayuu ku jeestay asagoo qaylinaya wuxuuna dhahay, "Shaaha maxaa qarka u saartay? Fiiri dharkayga wuu halaabay." Si dhaqso ah ayuu dharkii iskaga soo bedelay, wuxuuna u soo laabtay cunugii oo meeshii weli ku oynaya. Saacadii ayuu fiiriyay mise saacan wuuba ka tagay baskii. Cunugii ayuu soo waday, wuxuuna isdhahay waddo fudud ka leexo si aadan u daahin. Hadduu soo socdoba jaam ayuu galay, wuu sii xanaaqay. Ugu dambeyn, wiilkii yaraa ayuu iskuulka geeyay asagoo 1 saac ka daahay shaqadii. Shaqadii ayuu tagay. Xanaaqii ayuu kala duldhacay dadkii uu la shaqaynayay. Haddaba dembiga yaa iska leh? Tani waa qaacidada Stephen Covey oo noogu sheegayo in 10% waxyaabaha nagu dhaca ay ka yimaadaan bannaanka aanan anagu xakameyn karin, halka 90% ay ka yimaado qaabka aan falcelinta uga bixino. Cali markuu shaaha ku daatay hadduu wiilkiisa ku dhihi lahaa, "Aabba macaane, marka xigta taxadar lahow," maalinkiisa jawi degan ayuu ku dhammaysan lahaa. Muhiimadda qaacidada iyo tusaalaheeda waa intaas. Kulanti dambe oo xiiso leh.